عدان سؤال انتي يعني سؤال شان او اه كوكو ملي جيم حد كقبطا سؤال بدن او سان عمل او اسكو ايج ايجا جيرين سو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسور او هذا كوكو بولي شانال سو ما انت برنامج كين وحيو كساب سنية هاي سيدا هورس كو او جيم بو سؤالي هي ان سو لغي انستغرام كااني ده يعني محاج عشيني ناكو قاتين ولشي ده اذي سؤال بدن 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 اي سو درشتين aan wa isku daya inaan ka jawaabo kulli laakiin ma ka wada jawaabi kari soo qofka ka tago sorry raal gelin hormaris ahasi bixinoya maxaa la badanaa in su'aalaha way isku soo laalaabteen so mid kamid ah hadda ka jawaabo it means dadkan ina su'aali ar adigna soo qortaan ina ka jawaabi so su'aalihiin hadda ugu dagalno su'aasha ugu horeeyso insha Allah maxay noqon doonta wa saddex su'aal oo hal su'aal hadda nifsku ah hal qofasoo diray qofkan wuxuu dhahay koko number 1 magacaad saxda ah number 2 hazazi walaalamaad walaala dab ah ma tihiin number 3 midabkee ugu jeceshahay dharka okay su'aashaad kuwaad magaciiga kowthar waay barasho wanaagsan su'aasha labaad hazazi of course walaalo isku dhiig isku dhacaan isku hooyo isku aabo aanaame وكاسا ان ماركه كلركا او جعلهاي لو حبواي مدو يو عدان سو مستلي لو داس او بدن هي وكاسا وحفلا ناس اشارك هاي جبابي اشكو حكتو نحي نقني are you gonna be posting more video on youtube channel okay more videos ما سو دي دونتا يوتيوب كادا وخفكاني سو دهاي ان شاء الله That's the plan. Hada plan ke ruk jira ina maling kusta video so adigno, but inshallah we'll try. Osku dayena, ma balang kali karno alaki osku dayena inshallah. So ayshu kahit tawa hayte ha, ma had hisay sa wakti yada de fira kada. Walay wah badana hisay hal wah o aku dagini wakti ge fira kada hal kas wah bis asamena atahay majistu. لكن حاجة لها كو موفيز يعني إنا مركا فراقة بس most of the time وقتي مو هاي سو so مركا فراقة لها أو بالجانس أهل أو فين عصوب نصابها number one شالها مال أنا استكسن فهمتين بدا لبعض الحواية يعني بوقت أو شي كوينكي وحاسيت library إنا أهلو سكسو أخرستو سكسو بابا شالو ميلا سو السعدو of course coffee so abo and so laptop yani in general waxa waa ina banaanka aad oo jawi aad soo qaato soo bashaalo su'aash xigta aqsuuneena inshaalla koko okay fanaaniinta soomaalida xagga dumarka yaad taageerta wallahi fanaaniinta soomaalida xagga dumarka horta mustila daruntis kshega yani heeso soomaali sasmu dhageysti badana لكن هي سها أجعله صومالي وقبر صومالي هذا I think شادي شرفة وجعله هذا العلي في السنوس أوكي هي استيل أو وح هلا دمر له ولا لا لقلي معنا هي استا سكو هي استا يا عشان كحكته وحواية ودن كيج عشان الدكتيت duu ogey waxay dhin doonteen oo koko beena sheegu saabad runta anoo ka hadlaayo wadanka uu jecelahay inaan dago oo ku noolaado Soomaaliya ayadoo nan dagaali dib ku jiray yani Soomaaliyo nabad eh of course adduunka uu jecelahay inaan ku noolaado okay haddaan su'aashaan inti yani su'aashaan oo ah koko Malaysia maxaad ka qabataa su'aal badan oo saan camal oo isku eeg eega jireen so خوفك عن كليه مو جباب عايز سؤال اسمه واسكو صدر على الحبك ليا مو جس كوكو محمل يجي خبطة كوكو انت كشقيسة كوكو شق هذا محاوى ايه so انت اصلا اول يسكو صدر دري وكوفن وحا اشقيا as a PR person PR person مكانت هايو يعني زائد وسيوين شرحات دير ونغي خالنا so PR person is قف صوبرتي public relations فانتين
soo saaso shaqeeya soo ay wareeri doontiin bad su'aalaha dambe insha Allah soo socdo aan ogaanay inta ku jiraan aqsi faahfaahin doona yaa su'aasha saaso oo su'aaneena PR person ahay shaqadeeda saas waahay su'aasha xigto okay su'aasha aneed waxay idhaahday wixii kugu fiicnaa ee aad naftaada u qabatay okay wixii igu fiicnaa ee naftayda u qabtay hadda material ma noqon karaan yani wax la taaban karo hadaan idhi karo oo waxaas dhisay waxaas sameeyay hadda ma jirto laakin hal mid ani ogahay oo nafsadeey u fiican u sameeyay waxa waaye in aan baray naftayda yani wax kasta aad bilaawdid dhamaystir yani ila dhamaadkiisa aad ka reej gareyso dhaad okay this is the last line waxaanaydi of course waa ku guuleysti waa dhameeyay akadheesid joog daba socdo waxaas ka harin antaas aan mis barin hadaarun jeegay asfaanin aabeeyay bare because mar walba wuxuu dhigi jiray koko kaliya ma ilmiisa dhan wuxuu dhigi jiray aabo wixii la bilaabo ya ila dhamaadkiis aad ka tagtid ha joojinin because qofka hadduu waxa uu bilaabo oo joojiyo oo bilaabo oo joojiyo wuxuu caadeysanayaa noloshiisa everything oo bilaabin oo midalka ugu tago soo noloshaad meel leer ma ka gaarayso hadaa rabtid inaa meel leer adduunka ka gaartid oo noloshaada ka gaartid waxa laala waxaa bilaabdid oo ku talagashid dhammaystir haddii kaleeto asdhees yacni waxaan inti ma ku shaqayn doonaan still try but dhammaystir meesha kula gaartabo it doesn't matter da feel grounded it doesn't matter kasta feel grounded yani faa'ida la ku tahay wax la ku barano sa ma ahan feel grass ma ahan fantin so taas wax yar ku dheeraada because hadalyaasha aabaha ay soo dhucdhucay iskaraale haado okay saasha soo gudbeena su'aasha xigta waxaa waaye halkee ku dhalatay waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho dad badan ay soo weydiyeen su'aashan also waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho hospital banaadir magasteen waa kaasa su'aashan kale tan dad badan ay soo weydiyeen meeqa kulliyad ayaa baratay master ma dhigatay master hadaan dhihin waya laakin law kulliyada bartay which is mass communication iyo nutrition mass communication major key waxa waa PR oo hadda ku shaqeeyo laakin nutrition waa bartay but still ma ku shaqeeyay ma fahanteen bis le ani le nolosheeda iyo familkeeda iyo asxaabteeda iyo dhow dhow la ku practice gareya waa kaasa su'aashan waxay dhahday first koko wax salaamay second malaysia shaqo ahaan mal iman kara or master malaysia hada yani qof maleeji wal iman kara shaqo ahaan walaga shaqeyn kara but laakin although ay adag tahay waxay u fududahay qofkii maleeji wax ka bartay oo na yani internship kiisa everything maleeji ku dhameystay oo na yani juhdigeeda geliyo inuu maleeji shaqo ka helo of course wuu ka helaya but adiga hadaa rabtid inaa maleeji shaqo keshid waa iman kartaa you try your best maybe waa ka hele maybe ma ka heleysid yani midaas yeti mku kal sheegi kari laakin hadaa tahay qof maleeji wax ka bartay definitely maleeji shaqo waa ka heleysa su'aasha xigta waxaa lii dhahay your favorite song wallahi favorite song ma qabi laakin yani hadii lii dhahay favorite artist hadii lii dhahay yani waxa waaye Chris Brown heesiisa dhan waa jeclahay midan kale waxaa lii dhahay kooya ku bixiyay magacaas aabihii ay bixiyay magacay kool kool iska ma aragtay waay koko su'aasha I think su'aashu ugu dambeysay noqonay su'aashaaneeti maxaali dhehe malaga no su'aashu ugu dambeysay noqonay laba ka dambeyso malaga yaaba inaad Soomaali imaato of course waa laga yaaba insha Allah waqtiga dhow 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 ugu dhow waan maanaa xamar Soomaali in general okay so ashan xali dhahay koko ayaa kugu dhiirigeliyay inaad YouTube soo gashid wallahi so ashan dad badan ay u dhiirigeliyay laakiin dhiirigeliyaha ugu weyn oo aabaha dhiirigeliyaha YouTube ka ah waa taqaaniin adigaba asad xajiyo ay u dhiirigeliyay inaa YouTube ku soo biiro and also yani dad badan way jiraan asxaabta dhan yani Caad Cumeer ma soo tirin kari and also laba habar yar ay jiraan ay kan oo dhiirigeliyeen way si qaniin thank you so waxa ka saar markii su'aalaha bismillaahir rahmaanir rahiim
وهدالي كافية وباها نافتر ديس سو واكا صار سؤالي واني سو جواب دتك كلا سؤالها وسو جواب او يعني maybe انت اكو صدرين او سو قايين ان اكو صدر يرى علينا خضاء واني يرى لقلنا يا سو واكا صار I think انا حقاقو حتى اي برتين I think سؤالناك تقول صح I don't know but يقرا لي هذا لعل حتى سؤالك تقول I'm sorry واكا صار برنامج كينا ميشا سنو اجي هاي انت مقال مقالة عن كفي عن او كبدا اسكل كل مينو حني تقايا بش برواقو عافي مات باي باي.